gowrac iyo dhibaatiyo in shidaalka lagu gubo miyay gaari mudan tahay waa maya gefka iyo xanuunkiyo in lagu gaboodfalo gar alle ma saxan tahay maya ma saxno runta lama gadaafo xaqa lagama gaabsado gar alle cadaaladi ayay galabta mudan tahay war farxad leh oo hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa in gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiiglihii nolosha ku gubay hooyada Soomaaliyeed naxariisi janna Allah ka waraabiye dhabtii waxay ahayd raadinta ninka hadalhayntii ugu badnayd maalmahan ee baraha bulshada hooyada Soomaaliyeed in ay cadaalad hesho ayay ahayd wixii dadka Soomaaliyeed madax iyo mijab ay u wada istaageen shacab dawlad cid waliba waxay u hadlaysay waxay ahayd in cadaalad ay hesho hooyada Soomaaliyeed ee maskiinta ahi ee caruurta yaryarka korsanaysay ee nolosheeda lagu gubay dunida dusheeda ninkii asaga ahaa maanta gacanta ayaa lagu soo dhigay taa waa guul aynu ku amaanayna laamaha amniga dhabtii waxay qabteen ayaynu leenahay shaqo maalmo ka hor ay ka gaabiyeen ayay hadda guteen laamaha amnigana way ku mahadsan yihiin laakiin arrinta taalo waxay tahay miyay cadaalad helaysaa hooyadii Soomaaliyeed ee nolosha lagu gubay waxaynu doonaynaa ama u doodayna waxay tahay in hooyada Soomaaliyeed cadaalad ay hesho waxaynu ka codsanaynaa madaxda dawladda dadka arrimaha u xil saaran madaxda amniga maxkamadaha dhammaan iyo cid waliba arrinta qusayso in hooyada ay hesho cadaaladii ay xaq u lahayd inay hesho madaxtinimada oo dadka loogu cadaalad falo oo cadaalad lagu sameeyana waxay kamid tahay waxyaabaha lagu harsada harka ilaah maalinta ay kulushahay maalinta ay daran tahay maalinta qorraxda la keeno meel aan aad u fogeen sidaa darteed madaxda dawladda waxaan kula talinayaa inay hooyada Soomaaliyeed cadaaladeeda ay hesho ayaguna adduun iyo aakhiraba ay ku liibaan qaataan dhibaatadani haddii aanan cadaalad laga helin ma noqonayso mid joogsato waxay noqonaysaa mid isdaba joog ah oo had iyo gooraala timaado cid waliba ee wax magarataana ay ku xadgudubta hooyooyinka dumarka iyo gabdhaha Soomaaliyeed si aan gabdhaha Soomaaliyeed loogu xadgudbin si aan hooyooyinka loogu xadgudbin waa in cid waliba dambiga ay geysatay ciqaabtiisa la mariyo si kuwa dambe ee ku fikirayo inay falalka noocaas sameeyaan ay ugu waasaqaataan oo ay u baqaan waxaan leeyahay warablaha Soomaaliyeed miyay mudan yihiin in lagu gabood falo waa maya warma miyay mudan yihiin in nolosha lagu gubo miyay mudan yihiin in la jarjaro miyay mudan yihiin in dhibaato iyo gabood fal loo geysto ma mudna inta wax garanaysa ee garaadka iyo caqliga u saaxiibka ah ee madaxda iyo shacabka iyo cid waliba leh waa in arrinka ay u joogsadaan ayna difaacaan dumarka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gowrac iyo dhibaatiyo in shidaalka lagu gubo miyay gaari mudan tahay waa maya gowrac iyo dhibaatiyo in shidaalka lagu gubo miyay gaari mudan tahay maya ma mudno gefka iyo xanuunkiyo in lagu gaboodfalo gar alle ma saxan tahay maya ma saxno gar alle ma saxan tahay ma saxno runta lama gadaafo xaqa lagama gaabsado gar alle cadaaladi ayay galabta mudan tahay runta lama gadaafo xaqa lagama gaabsado gar alle cadaaladi ayay galabta mudan tahay gar alle cadaaladi ayay galabta mudan tahay cadaalad inay hesho ayay mudan tahay hooyada Soomaaliyeed iyo kuwii ka horeeyay iyo kuwa ka dambeeyo oo gaboodfalada lagu sameeynayo ee hooyooyinka Soomaaliyeed qof waliba ee dambi geysta isaga ayaa dambiila ma ahan reer qolo qoys in loo saariyo cid waliba oo dambi geysata waa in ayada dambigeeda waxa weeye lagu qaado ha yaraado ha weynaado cid waliba waxa weeye dambiga ay geysatay waa in la mariyo oo lagu ciqaabo weey marka reer iyo cid loo saarinay ma jiro qofkii dambi geysta isaga dambigiisa iska leh cid waliba oo dambi geysata ee cid ku gaboodfasha ee dumarka dhibaataysa ee masaakiinta dhibaataysa ee caruurta dhibaataysa ee cid kale dhibaato u geysata ama u awood sheegata ama ku gaboodfashay waa in dambigi ay geysatay la mariyaa oo loo ciqaabaa si ummadda ay u kala badbaado fitanka iyo dhibaatada dhaxdeena ay u yaraato si isu naxariisashada isu cadaalad falka dhaxdeena ay dib ugu soo laabato waayo haddii annaga isu cadaalad falno isu naxariisano isu jilicsanano Allah samadana wuu nooga naxariisanaya